waxaan shaki ku jirin dhalinyaro qof walba oo inaga mid ah nolosha murugo iyo dhibaatooyin inay ku yimaadaan, laakiin murugtaas qofku dareemayo qalbiga kaga jirta oo mashaakil ka hor yimaadaha nolosha ah, maxaa lagu daaweyn karaa? Maxay tahay waxa farxad ugu bedeli kara? Duco uuna baray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, qof kasta oo muslima rag iyo dumar oo hami ama murug hela oo ducada ku ducaysta ilaa ilaahay uu ka qbal, wuxuu ugu bedelaa murugtaas farxad iyo rayrayn oo qalbigiisa ka helo macaankeeda ugu dhadhamiyo oo mushkiladii oo dhan aanu dareemin haba yaraatee. Ducadaas waxay tahay dhegayso, allahuma inii cabduka ibni cabdika nicamatika naasiyati biyadika maadin fiya xukmuka عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك وعلمته أحدا من خلقك واستأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي وسائقي إليك إلى جناتك جنات النعيم. أنت أسألك الدعاء يستودع هذا سكوع العلي سجود صلاة كذب إلهي سبحانه وتعالى فرحة بصيام.